اسكتر لا بدا تحضن لك جو باقا بنك حكي دوتال انت اللي اسكتر اسكتر لا بدا تحضن لك جو باقا بنك حكي دوتال انت اللي اسكتر Aqligu ha bararugu, dalkina ku bahitira. Aqligu ha bararugu, dalkina ku bahitira. Aqligu ha bararugu, dalkina ku bahitira. Waxbarka ii siray shaqabarka xayigiyo burburkayga naxeebo baba aygu dhibaayo mirmadkii dadkayga boogi hidda weeye kaalaya bulshada dhaha waxbarka ii siray shaqabarka xayigiyo burburkayga naxeebo baba aygu dhibaayo mirmadkii dadkayga boogi hidda weeye kaalaya bulshada dhaha bilicyo hufnaaniyo baxada iyo ganacsiba yari waxaan ahaan jiray afrikaanka badido